وزيرك وزارد خيرات كبيها سومالي لان سليمان يوسف علي كوريه مريها وكالة بيها بربرا مسؤولين كالسعودية قبل كساحلية ديقمدة بربرا ايا ما تسيو دا جيرا حاريقا وغاچراي مشاريع بيه بلارنة ولغا هيرقلية ديقان كالاچاب اي كونفورتا مغالة بربرا مشاريع داني ايا وحا وغورين كوربحيه مريها وكالة بيها بربرا خدر سعيد فريكو يساقو سفا فاسان وغالي عيل البيوضل لغو سوكرنية عيل الشيهورية بيها يسيدو كالي dab dhaliyaal solar ama cadceeda dabka ka dhalinayo iyaguna qayb ka noqon doona biyo soo saarka dhumaha biyaha ee magaalada Berbera mashruucaas wuxuu ka kooban yahay ceel dheer oo qodan 230 mitir waa ceelkii koowaad ee dhirkiisu inta leeg yahay ee wakaaladda biyaha ee Berber yeelato ceelka ay UNICEF la ka qodeen fiilal alxamdu sistamkii hore ee ceelashii hore gaagaabnaa een ee aha boqolka qodna ama wax ka yar qodna ceelkaas ayaan waan ka guurnay ceel dhaadheer baan ka guurnay ceelkaas ayuu UNICEF qoday lix ceelo kale oo ka dambeeyay dhamaantood waa 200 bay qoday yihiin fiilal alxamdu iba furka wanaagsan ee ayuu UNICEF iba furtay een ceelkaas waxa kale la socday een solar system oo ah 200 iyo maxaan ku raadaa 98 panel waa arkaysana waa panel iska halka yaala een waxa kale la socday machine waxa kale la socday dhinacayga waxa ka dhisan dhisma qurux badan oo ballaaran oo ay 50% ku kordhisay dhismihii hore jiray oo sidana loo nashqadeeyo loo qurxiyay een mashruucu een waa mashruuc ballaaran oo qiimeysa leh nuux maxamed salaaban oo ku hadlayay maamulka gobolka saaxil iyo ku xigeenka meyrka degmada berbera nuur cade oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mashaariicdani soo dhaweeyay isla markaana ku amaanay wasaaradda khayraadka biyaha mashaariicda tiraha badan ee ay ka hirgelinaysa magaalada berbera iyo weliba ceelasha ay ku soo kordhinayso biyo soo saarka magaalada berbera intaa waxaa dheer waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta biyaha oo mashruucan isku qoofalan ee ceelkii iyo soora sistamkii iyo nidaamkan isku qoofalan oo ka mid ah hawlaha iyo halganka ay ugu jirtay inay ummadeeda waraabiso iyo xilalka ay u igman tahay wasaaradda horumarinta biyaha oo ugu mahadnaqayaa iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Berberintaba sidoo kale iyagana waxaan u mahadnaqayaa UNICEF oo la'aantood aanay suurto gasheen oo gacan weyn ka geysatay waxaan leeyahay idinkuna garab istaagiina iyo supportkiina waad ku mahadsan tihiin runtii mudane wasiir shantii sano u dambeeyay wakaaladda biyaha horumar badan baa ka socday hadday tahay infrastructure-ka ceelasha soo kordhaya dhismaha waxaana sababay dhalinyaradii kala dambeeyey ee halkaa ka soo muuqday aad baan runtii wasiir ugu faraxsannahay annagu mas-uuliyahaan in ay wakaaladda biyaha ay runtii horumarka magaalada la jaanqaadayso hay-adda UNICEF-na wada shaqeyn ballaaran baa naga dhexaysa hadday tahay waxbarashada hadday tahay caafimaadka hadday tahay biyaha oo sida ay iyaguba tilmaameen inaguna aan ognahay alla weynina uu noo tilmaamay in quraanka inoogu sheegay inay nolosha dhan tahay biyaha runtii waanu ka mahad celinaynaa ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha salaban yuusuf cali koore ayaa tilmaamay inay ahmiyad weyn ugu fadhido dhulka xeeba ah wasaaradda isla markaana ay ku dadaalayaan inay dadka ku dhaqan xeebuhu biyo aad u tiro badan helaan isagoona sheegay magaalada berbera inay waayada dambe ka socdaan mashaariic fara badan oo horumarineed kuwaasoo u baahan in loo weeltasho in biyo badan loo sameeyo berbera waa meelaha ugu mudan ama haddii meeli biyo ay mudan tahay waa meesha ugu mudan reer somaliland because waxaanu garan karaa xaraaradeedu intay gaadho dadka kale ee deegaamada kale ee magaalooyinka waaweyn waxay awoodaan inay lugeeyaan oo biyo doontaan laakiin halkan dadka jooga mararka qaarkood ama xilliyada qaarkood waxaa laga yaabaa inaan qofku awoodo inuu dhowr boqol oo mitir socdo biyo la'aan sidaa daraaddeed waan ku faraxsanahay aada iyo aada baan ugu faraxsanahay inay berberi biyo hesho anigoo aan odhan in biyihii way wada heshay baahideedii waa dhammaysatay laakiin waan ku wadaynaa berbera biyaha ilaa inta ay iyagu gacmaha ka taagaya yaa aad iyo aad baan noogu faraxsanahay inaan marar badan xogogaal u ahaa biyaha berbera UNICEF-na waxaan leeyahay halkani waxay biyaha u qabtaa iyo deegaamada xeebaha oo dhan waxay u qabaan baahi ka duwan dhulka kale priority bay ii tahay ka wasiir ahaan
إن دولك حيبها أي كلول أي بيهلا محمد عبد الله يصوف ريستيش بربرا